Soomaaliya ee dunida joogto waa kuma waa odayga aasaasay madxafka Soomaaliyeed ee Minnesota oo loo garanayo Somali Museum waa qoraa oo laba buug qoray waana abwaan oo riwaayado badan iyo heeso badan soo qoray waa kuma waa aabahay Cusmaan Maxamed Cali Gurey soo dhawo maxamuud aad iyo aad ayaad u mahadsantahay waa marka ugu horeysa mar labaadkana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad barnaamijkan oo kale ah aad soo qaban qaabisay oo aan la yaabanahay laba jeerba waan yaabay marka ugu horeysa imaad sheegin waxa aad maanta igu yeedhay waan la kulmay uun barnaamijka marka labaadna waxa aan la yaabay adigoo raba inaad af Soomaali ugu wareysatid labadaas marka aan ka gudbo aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa barnaamijka kan aad samaysay oo aad dhalinyarada ku casuntay anigana aad ii yeedhay oo aad igu wareysanaysay laakiin hawlihii aad iga soo sheegtay maxay ahayd waxa waa ka jiraan qaar kelmadda odayga aad isticmaashayna waa la qariyaa صح haye aad iyo aad baad u mahadsan tahay waana dhowahay ما شاء الله horta markaan islaha wariye noqo waan ogaa waxaan yiri aabahay wuxuu ka noqonayaa dadka ku horeeya aan wareysanayo haddana dad baa ay kula taliyo yiri waa inaad ku yeedha Cusmaan markaad wareysanaysid laakiin aniga aad bay igu adkaatay waayo intaas oo dhan waxaan ku soo dhahayay aabo baan ku lahaa haddana waa inaan Cusmaan ku dhaha marka horta raali ma ka tahay adigu intaas ma ima oran kartid waayo waxaadan ii oran karayn dhaqan baynu leenahay haye dhaqankeenana ka mid maaha waan gartay marka meel kastaba joog ama studio aad ama meel kale joog ama xaflad Soomaaliyeed oo kale joog meel kasto aad joogtid haddii waalidka uu joogo aad damacdid inaad u yeedhid haye dhaqan inooma aha inaad waalidka magaciisa ugu yeedhid wixii inaga dhaqankeena aban raacaynaa marka aniga Cismaan ima oran kartid waa dhamaad shako waa dhamaad marka aabo madxafka Soomaaliyeed markii aad asaasisay waan ogaa inaad dhowr jeer aad Soomaaliya tagtay oo alaabihii aad soo gurtay dhaqameedka aad keentay oo mar la ku diiday oo dib badan baad la soo gashay waanan xasuustaa dad badan oo ku yiri miyaad iska daysid Somali Museum maxaad isku dhibisa lacag baa ka galay kharash baa ka galaya waqti baa ka lumiya maxaad isku dhibisa businessyada kale iska furo de hadal badan baa ka imi haddana waad samaysay ma nooga sheekayn kartaa arrintaas waxa weeye qofku haddii uu mabda leeyahay oo wax jecel yahay waxa uu jecel yahay wuxuu qofku haddii aanu ka maqaam gaadhin jacaylkiisa wuxuu yahay meel dhexu ku hadha marka qofku had iyo jeer hadduu damco in uu wax qabto waa inuu ama marka horeba uu iskaga hadho ama uu go'aan yeesho inuu wixiisi uu fuliyo jacayl aan u qabo dhaqankayga baa koosgareeyey oo dhaliyey in aan madxafka aan sameeyo alaabta taalla waa 1,100 iyo dheeraad oo storage ku wada jirta iyo wax isaga lagu soo bandhigay sababtaan u sameeyana waxa weeye kuwa idinla midka ah dhalinyarada halka fadhida iyo 10,000 oo adduunyada ku kala nool inay dhaqankoodii hooyo wax ka bartaan dhaqankoodii hooyo hadday wax ka baranayaan waxay u baahan yihiin wax itusoo itaabsi waxa weeye alaabtii dhaqanka aynu lahayn oo dhan inay arkaan dhalinyaro aan weligood arag alaabtooda taasna waqti dheer iyo dhaqaale badan bay iga cuntay si aan arrintaa uga maqaam gaadho oo ay u dhalato
oo museumkaas maanta aynu ognahay meesha uu joogo iyo waxa uu qabanayo ay u noqotay midhihii ka dhashay hawshii aan u galay iyo sida looga faa'iiday intaasoo dhan baa timi example yar baan idinsiyaa tusaale haye tusaaluhu waxa weeye markaan ururinayay alaabta tan dadkii reer miyiga ahaa iyo dhaqankii waddankii hadda lama sameeyo alaabtan cid samaysaa ma jirto marka way alaabtan waa dabar go-aysaa waa dabar go-aysaa ayaa garanaya marka waa dabar go-aysaa waa dabar go-aysaa soo maaha qofka garanaya gacanta ha taago waa dabar go-aysaa okay adiga waa sii dhammaanaysaa adigana waa isku raacsantihiin xaggee ka timi waa dabar go-aysaa xaggee asalkeedii ka timi xayawaano badankii hadda jiray baa jiri jiray berigii hore sida xayawaanada lagu waco kale waaweynaa oo hadda egaan la helay aan la helin waa dabar go-een markaas waa wax markaa sii baaba'ay dabarku waa maxay dabarku waa maxay dabar ha waa wax ma taqaanaaye haddii aad rabtid wax inaad qabatid hadda lesay xayawaano duur ku nool oo kale dee rabtid inaad qabatid wax loo xidho kale sida xadhiga duur aan ugu dabar loo dhigo okay xoolahaas kuwa dabarka inagu aynu isticmaalnaa waa xoolaha geelu uu kow ka yahay so xoolaha lama dabro geela iyo waa dabraysaa dabarkii bay ka timi dabarka hadduu goosto neef ma iska tegaya waa dhacmayo soo maha marka waa dabar go-ayaan yani asal kelmaddu meelahaasi ka timi kadibna agab dhaqameedkeeni waa dabar go-aya waa sii tirtirmaya waa tegayaa weeye haddii aynan ururin oo aynan go-aan ka yeelan sidii aynu u soo qabsan lahayn Sax. oo u ururin lahayn Sax. midda labaadna dhallinyaradu inay barato sidii ay waxa kan dib u unki lahaayeen Absolutely. oo ay u noqon lahaayeen wax Absolutely. jira oo aan baabi'in sax tusaalahan idin siinaya waxa weeye markaan waxaan ururinayey mid gorof la tuuray oo meel qashin quba lagu tuuray oo doobi maasha allah maasha allah maasha allah maya aad iyo aad baad u mahadsantahay aabbo anigii oo weligii soomaaliya arkin baa dhaqankii wixii soomaaliya yaalay oo dhan halkan ku wada bartay aniga keliya ma ahay dhallinyarta ku kortay maraykanka iyo ku dhalatayba waa sidaa in la eg marka aad baan kuu mahad celinayaa waktigii baa nagu soo yaraaday laakiin xafladii baa soo socota horta madxafka soomaaliyeed ee minnesota somali museum programyo badan buu dhalay programyada waxaa ka mid ah programka maamooyinka wax tula weaving programkan dhahno somali museum dance troupe oo ah dhalinyar barata oo ciyaarta ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo aad qaaliga ku ah iyo programyo badan oo kale laakiin waxaan nagu sii bartay anagu xafladda sanad guurada ee sanadkii mar dhaca october xafladdaas waa xaflad aad u weyn aad bay usoo caanbaxday adduunyadan meel walba waa laga garanaya sanad walbana sold out buu noqdaa xafladda sanadkan riwaayadda adigaa qoray sanadkii kasii horeeyeyna sanadkiina soo dhaafayna adigaa qoray riwaayadda sanadkii kasii horeeyeyna adigaa qoray marka su-aalan ku weydiiyo riwaayadda aad sanadkan soo bandhigaysid maxay ka duwan tahay riwaayadihii kale aada dhigi jirtay badanaba riwaayadihii sanadihii ina soo dhaafay oo dhan saasa ma kala duwana wacyigelin weeye guddigood mid kastiba waxay ka tarjamaysaa wadciga aynu ku nool lahay waddankan communitiga soomaalida beelweynta soomaaliyada ku nool waxyaabaha dhibaatooyinka ay soo maraan wacyigelin weeyaan wacyigelintaas sanadba waxbaan ku soo bandhignaa mar waxaynu ku soo bandhigaynay dhalinyarada isdilaysay xabadda isku dhamaysay mar daroogadaynu ku soo bandhigaynay doorkan waxaanu ku soo bandhigaynaa oo ay ku saabsan tahay wacyigelin siinaysa dadweynaheena soomaaliyeed ee qurbo joogta ah waxyaabahan walwalka iyo walaaca iyo depressionka iyo waxyaabahaas la yidhaahdo
oo tarjamad qalada loo isticmaalo inaga xaggeenna صح tarjamada qaladka loo isticmaalo waxa weeye qof yaa xaggay badanaaba yay ku dhacdaa badanaaba waxay ku dhacdaa dadka waaweyn dhalinyaradana waa ku dhacdaa dhalinyarada markay ku dhacdo badanaaba dadka waaweyn ee waayeelka ah baa ilmahaas dhalinyarada caafimaadkiisa iyo xanuunkiisa oo sii fida labadaba iyagaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay siday ula tacaali lahaayeen oo ay qofka u daaweyn lahaayeen daawaduna maaha dhakhtar marka hore daawadu waxa weeye siday ula macaamilayaan ula dhaqmayaan ilmahooda markuu guriga joogo ilmaha hadday isbeddel ku arkaan sidii ay walwalka iyo waxa ku jira ay ula tacaali lahaayeen oo ay yani u tijaabin lahaayeen waxyaabaha ay kaga bi'in karaan waxa kan markay ku arkaan laakiin hadday ula dhaqmaan sidii yani qof aan fahamsanayn iyagoon garan ilmihii waa ka sii daraya waxay keenaysaa inuu ilmihii uu cuqdad qaado inuu gurigii ka baxo inuu daroogo isticmaalo inuu waxyaabo badan uu ku dhaco marka waxyaabaha dhibaatooyinka faraha badan badanaba waalidka ayaa inta badan mas-uuliyaddiisa qaaba oo ka mas-uula صح waayeelkana waa ku dhacdaa dumarka hadday ku dhacdo aabbaha ayaa la rabaa inuu xaliyo qadiyadda oo meel sidii yani mas-uuliyad ay ka saaran tahay صح qofka dumara hadduu ku dhaco ciyaalka hadduu ku dhaco isaga hadduu ku dhaco inta kale ee u fiyow ayaa la rabaa inay la tacaalaan Absolutely. marka sidii loo wada macaamili lahaa ayaa la doonayaa iyo dawadu maxay tahay waa maxay dawada xanuunkan inuu ku soo kordhay oo ilmihii yaraa iyo qoftii dumar ahaa iyo odaygii intaba haysta maxaa keena maxaa dawo u ah riwaayaddu intaasay ku saabsan tahay riwaayadan waxaa lagu soo bandhigi doonaa aabbo aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaad communityga u qabatay iyo dadka aad wacyigelintan aad mar walba ula soo jeedinaysid waa anigoo maxamuud cusmaana barnaamijkana intaasuu noogu eegyahay